hello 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 liis bay idin hayaa senegal baa lagu hadlay magaraysa meeting laga sameeyey shir somaliland way tagtay puntland way tagtay federaal soomaaliyana way tageen puntland ninkii ugu horeeyay wuxuu ma taqaanaan senegal bay ahayd waxay ku leeyihiin haaf waxa haysata soomaaliland haafna muqdisho haysata puntland soomaaliland hagay ka haysataa haaf puntland ah warrimo ku biyaan isdhegaysan haaf puntland soomaaliland xagee ka haysataa nidhaba wuxuu la soo shir tegey haaf soomaaliland baa haysataa haafna puntland waxaa haysata xamar baa haysataa oo talyaaniga wada haysta reer kale yaa hadday rutan isu sheegay anagu republic soomaaliland baanu nahay oo cadina waan soo xilanay hadda waxaa loo haarsan magaalada la yihaahdo magaalooyinkooda kale airbootkooda ku ka dhisay iyar baa nooga harsan inaan iyadana soo xidhno iyo cadina gacanta maanta ku haysanaa samad garan tukaraqna ya waxaaba fadhiya maxay toy laascaanood ayaaba fadhida tukaraqoo qaadanaysa dowladda soomaaliland baa qaadanaysa cashuurtii samad garan 40 million bay saddex cisho ka heligeen dhulkiina may dhisin waxna dadka umay qaban dhakhtarna may samayn samad garan reerkan ma jirteen ya waryaa siiyey haafna waxay sayeen soomaaliland oo miyay nagu riyoodeen haafna waxay sayeen xamar oo miyay dadku ree xamar ahayn mayna xamar ka go-aan bay rabaan saddexdooda magaalo boosaase xuduudda eerboodkada yar u jirtaa iyadana waa la soo xidhayaa samaydhi garan hanagu rafaadina hana raadsanina walaalayaal horta anigu idin sheeginaaye sababta waxa weeye yoocadi baan soo xidhnay soomaaliland way israacday maanta samaydhi garan idinka iyo reerka hawiyaha isku dhaqan leh hawiya waa inaad wax la qaybsataan reerka hawiya sharafta leh waa inaad wax la qaybsataan reer puntland-ow hawiyaha kasoo ordina horta anigu idin sheegayaaye hawiye wada nasaba marka dadkaa nasabkaa wax la qaybsada wax inay ogol maanta oo banaadir inay ogol oo meel walba inay ogol oo dalyaana inay wada haysta israaca marka waxa weeye yoocada waa soo xidhanay tukaraqna cashuurta imikaanu ka qaadnaa soomaaliland haddaanu nahay maaragtay wasiirka arrimaha dibaddana si fiican buu hadlay isaagana waxay soo case hadlayeen wuxuu yidhi haaf soomaaliland baa raacsan haafna waxay raacsan tahay xamar oo yaad ahayd awel xamar baad raacsanayd maxaa la iska yasaraaraya xamar baad raacsanayd xamar baa tihiin xamar baa tihiin waanu soo xidhanay xuduudda ismana arkayno ismana imanayno fiisad igu soo gelisaan haye waxaana ka dhisaya deerkii baarlin baanu ka dhisayna horta inagu idin sheegayaaye deerkii baarlin baa laga dhisayaa samayn garan waddankaygana waanu dhisanaynaa bariyo galbeed madaxweynaha iyaguna waa muuse bixi cabdi dadkana maaragtay waa saami qaybsi dadkana waxbuu qaybinaya waa saami qaybsi marka waxa weeye ilma dambana anaga badna nagaga dhaman maayo ilma dambana naga dhamaan maayo ilma dambana nalaga dili maayo xuduuddiina waan soo xidhanay waxaana noo harsan liid yaroo boosaas ah walaal talyaani baad ahayd tiba talyaani allore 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 puntland talyaanigiina iska raaca walaal dhulka annaga iska le british land baanu ahayn republic somaliland xuduudda waa la kala jaray sidii arko jabuutiba dee fiisaanu ku tagnaa le allore fiisaanu ku galaa jabuutiba marka fiisahaa diidina ya marka ninka soo hadlay ee puntland ele haaf soomaaliland baa haysata haaf waryaa haysta soomaaliland agee ka haystaa soomaaliland dhulkeedii bay joogtaaye ma dhul alleedii baanu joognaa anagu ya war caqliga la kaalayaan idhi caqliga soomaaliya waxay la hagaaga weyda waa reerkaa ma jarteene caqliga la kaalaya caqliga la kaalaya caqliga la kaalaya baan idhi caqli caqli saaniya la kaalaya oo saxa la kaalaya horta anigu idin sheegayaaye haye yoocadina waa haysanaa waanan soo xidhanay sitiyaaranu ka dhisanaa waddankayga chinaan ugu yeedhanaa meel walbuu noo caddaynaya dekada waaweyn baan furanayna walal fiisa ugu kaalay haddaad shaqa la-aantihiin idinkaa laba qarxaye oo dad masaakiina oo maalin walba la qarxinayaayo oo xamar lagu dilayaaye war kuwaaha laga fikiraa inaydhi kuwani dhulkoodii bay joogaan way xarays waanu xoraysanay xuduuddeeda waanu xidhanaye ya haddaad dagaal rabtaana waa welcom war wuxuu ku diibayaa waxa weeye kulaha haaf soomaaliland baa haysata puntland haddaanay haafna soomaaliya oo halka laga haysta waalkii war hagee laga haystaniyow aad baad u gardarantahay federaal soomaaliya aad ka mid tahay federaal soomaaliya anu federaal ma nihin soomaaliland baanu nahay federaalkana shaqo kuma lihin madaxweynahaanu leenahay madaxweynaanu leenahay oo madax baanu leenahay oo dowlad baanu nahay caan baxday oo milatari baanu nahay sidaa u gariiraya
marka hanagu soo saqa jaamina walaalayaal hanagu soo saqa jaamina soo Soomaaliya israaca dowlad wada noqda walaalaha ayaa tihiin waa inuu kala goonay halkii xumaatada samaysan waad garanaysaan miinadaadi xidheen waad garanaysaan haygaba qumbacanina diyaaradaada ugu rushaysan waad garanaysaan dadkeeda xasuuqdeen waad garanaysaan wixii o dhan waad garanaysaan wixii o dhan waan ilownay waxaan inay haysanaa iska yar xitaa ini kama rabno waxa la yidhaahdo magdhow ini kama rabno wax allaale waxa ina ka rabnaa ma jirto ciise babadiini muuse babadiini lakun diinakum waliyadiin dhulkaygu waan haystaa I'm very happy my home that's it maxayn isku haysanaa haye maxayn isku haysanaa ani ayahow that's it I'm so glad khaatimo inay soo raacday somalilan oy ogaatay inay dadkan maaragtay ay naf lahayn oo iyaga xoolooda dhacaya 40 million baa 3 days laga qaadanaya aanay iskuul u dhisin oo ay dhaktar u dhisin oona wax u qaban oona waddo u qaban oo meel walba uraysay haye oo meel walba silicsanay haye oo meel xuno xabaalo lamooda jeel magnuun ay ku qaadanayaan lacagta taana waan bedelaynaa iminka waa la dhisayaa yoocada la dhisayaa tukaraq baa la dhisayaa waxaa la dhisayaa maaragtay bari oo dhan laascarood baa la dhisayaa meel walba waa la dhisayaa waryaa nagu haystaa nobody cidna waa haystaa ma jirto ya waa our home our home our home we happy baxdaa mar labaad ma baxdee we ready in la dagaalamo in dhiig la galo diyaar baa odhan ya qofka wuu soo geli karo waaye ma uu soo galo hallo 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 ha ma lay maqlaya waan qabsanay ya maasha allah maasha allah waa xuduudihii somaliland oo dhammaystiran somaliland way israacday ilaa ciyaalkii raabay maka soo gelaya life oo xagga kasoo caytamayo somaliland soo caaya hallo wallahi wixii soo caytamaya soo caytama we don't care we don't hallo waa ku maqlayaa hallo hallo war waa ku maqlayaa adu ima maqlay sidan adeer hallo we don't care we don't care somaliland ha noolaad waa sidaas weeye inaga haddii soo caytamaan hallo israacday ma maqlaysaan hallo waa ku maqlayaa anuga hadal si fiican baan ku maqlaya si fiican baan ku maqlaya hallo dee hallo unbaad leeda waa maxay hallo hallo somaliland ha noolaato way israacday nin fadhigaaga arkay looma sara kaco nin fadhigaaga arkay looma sara kaco haye waan ku maqlaya war waa ku maqlaya hadalkaa kaa go-aya waxay macnihii nin fadhigaaga arkay looma sara kaco macnaha ma fahmayo luqadaas nin fadhigaaga arkay looma sara kaco waxay macnihii ya nin fadhigaaga arka looma sara kaco waxay macnihii talo somaliland nin fadhigaaga arkay looma sara kaco de ninki fadhiyiin baan u kacaynaa anagu ninki fadhiyiin baan ku tuuraynaa wax inaga ma gelin anyway intaas inay walaalahooda sood soomaaliya raaci waayaan aada baan uga xumahay aada baan uga xumahay walaalahooda sood soomaaliya inay raaci waayaan oo goolis u taagaan maxaasinim ay ka tahay maxaqdar ay ka tahay maxumaan bay ka tahay maxumaataday gaareen baa dee waa laysku dhufan hadday nacnacleeyaan waa laysku dhufan dhegta dhiiga laysu daray sheeko kale ma jirto madaxweynaha halkaa ka salaamaya muuse bixi cabdi waxaan ku salaamayaa madaxda reer somaliland oo dhan waxaan ka salaamayaa xildhibaanada waxaan ka salaamayaa allaahuma salli cala maxamed guutida waxaan ka salaamayaa baarlamaanka waxaan ka salaamayaa militariga militariga ugu horeeya horta waxaan salaamayaa sharafta leh ee maanta soo qabtay xuduudda ee u jira yar boosaase haddana ee intii xuduudda iyadu ahayd halka waxaan ka salaamayaa militariga ethoobiya oo ilaalina iyaguna xuduudda somaliland aada iyo aada baan u salaamayaa ethoobiya militarigeeda militariga somaliland oo iskaashaday dagaal haddii la rabana dee maaragtay dhiiin xuduuddaadan xidhanaya maxaad ugu diidi xuduuddii somaliland xuduuddii ethoobiya ilaalinaysa iyo toodiiba sidaanay ugu soo gulbiin dee dadka buuraha ku jira dadka laynaya burcad maaragtay badeedka iyo maxaa la yidhaahdaa haddee bakuroyay dadka laynaya saanay ugu soo gudbiin dee buuraha degane
qandara iyo meel lagu sheegay qandaradaas iyo dhulkaa degan dee ficilya reer Puntland. Anaga dhulka iga ragaysanay. Halo, haa, waan ku maqlayaa. haye warkaaga sheego. Wiilkaaga reception-ka ka xun. Marka waxa weeye qof waliba meeshiisa isagaa xor ah, isagaa dhisanaya dhulkayagi gacanta ku haysana. Alxamdu lilah rabbil caalamiin baanu leenahay alxamdu lilah. Marka iyagu waa ka fikiraan kuwa maaragtay al-shabaab iyo al-tuxaas yabay ahaayeen, de kuwan buuraha ugu jira ee dadka laynayaa ka fikiran reer Puntland. Hallo, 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 ها، هاي ايه ورن؟ السلام عليكم. عليكم السلام. سؤال لي انا ولا الو ورات السؤال. كويدا بس قضوا في عم بتقعد لي ساعة. هاي قاعد نوم فوهم بالهين يا ادي يا مدحوينين انا فيسبوك. هاي انك صوت طبيعي حاجة طبيعي ما حد قال لي زي وريه وحكى ka hadlayay xuduudii oo la soo xiray iyo nin reer Puntland oo Senegal laga dhigay khudbad laga jeedinayay Soomaaliland ay joogtay kana hadlayay la haaf Soomaaliland ba haysata dhulkayga haafna Muqdisho haysata doqonimadiisa la yaabana waa kii kaasi wala soo dhigid de waa laga hadlayay waxa laga hadlayay Senegal dalka Senegal ba meeting lagu lahaa Soomaaliland waa muqadas bariga galbeed ba ninkii diidayana imikabaha maqlo hadlaaco absurd waliba waxaa rabaa shabag weyn oo niyo electric lagu dhajiyo xuduudda waa daacid walba inoo soo gelin rich bay u nahay maya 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 dadka oo soo dhawayda lama dadka ma boqortooyo u nahay ee boqortooyo dadkeedii baa noo raasha saaqay laakiin dadka ma laynayaa duriyada wariya duriyada baa amsiri duriyada waa lagu celiya waxaan aaminsanahay bariga galbeed Soomaaliland si leera sheeka jilic sabadkaada shee aad buu sheeka jilic sayay kaasi waana iska tuuriyay sheeka jilic sayay uma baahna waxa loo baahan yahay sheeka aad u fiican oo de maamuus iyo sharaf leh duriyada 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 baa loo ogeyn halo haa muxuu ka la wareegayaa duridi baan nahay iyo waxaas waadigaan kugu soo celiyay haye warkay gudbi waxa ku weydiiyey haa oo soo sheegisa weeye si Donald Trump sheegay weeye taa durada horta maxaad ku nacnaa calaahay niyo yaa durada maxaad ka xogaysa durada maxaad ku nacnaa calaahay may waxa tiri anaga maati carruur nagu soo Soomaaliland durada ma jecli wax la yiraahdo sabad garan may dhigayso dad kale baad Soomaaliland gabooye gabooye ee walba duriyad arin wax leedaba aamisan anigu waxaan leeyahay tolay Soomaaliland may qaladaadka ilaa iman deena dheer hadda anay ka dadka la ku jiray si leera qaladaadka ma jecli horta fiican ee riyaalti kan ka hadla anigu duriyadii waxaan u maamisani waxaan aaminsanahay Soomaaliland wax leedaado calanka Soomaaliland baan aaminsanahay ka khaatubo naturalis ma fahantid duriyadii ma yarso ka caanteen gulo wareegalsanayo baqtiya we don't need waxaan aaminsanahay Soomaaliland anigu Soomaaliland bariga galbeed baan aaminsanahay waxaan aaminsanahay Tumaalka waxaan aaminsanahay Gabooye waxaan aaminsanahay Faqashini waxaan aaminsanahay cid walba Soomaaliland dhulbahanta Wursageli Gahayde Gidibirsi Ciise allahuma sali ala Maxamed iyo dadka kale oo degan haddaan garan waayo magacyadooda marka dad badan quruumo badan baa ku nool Soomaaliland laakiin dureeda caanteenka ayaa lagula wareegaasanin waa ka soo horjeeda wax leedo duriyada sheekada caantay kara yala yala iman rutaa fiican duriyada dirid iyo waxaas aan uma aaminsani waxaan aaminsanahay tolay Soomaaliland isan wuxuu wada qabsanaa isan wuxuu wada dhisanaa ay sheekada duriyada fuck that I don't need this shit ilu ku isku aqoonsada hadii kala la xayaa sabuu nabiga laakiin aniga nicda yala yala iman Facebook gayga madaxweena maadaama ka hay Facebook ga waxaan u ahay caalamka Soomaaliland oo dhan duriyada iyo waxaasi ma qoseyaan gabooyan waa hay Facebook madaxweyne cid walba waa hay aan soo dhaweynaya shikada jeelicsan ee nicda ayaa la ilaahay maana duriyada ee baahbaahada sabayl garan
شكد وا سومالي لاني يا سومالي لانا سين وحو ودا قبصنا سين دلكينا و ديسنا سين سو هاجيسنا دلكا و سو غلي وايه سين سو هاجيسنا telefoonada badan la iga daaya dhalinyarada iga daaya telefoonada dhalinyarada Soomaaliland waxaan ka codsanayaa bariga galbeed jooga inay dalkooda aaminaan oo ay dalkooda xuquuq qabsadaan oo dalkooda xuquuq qabsadaan oo dalkooda hagaajistaan taas ay importaan dhulkaaga wax ka macaan ma jirto dhulkeena nimca fadhida dhulkeena nimca fadhida Soomaaliland walaal weyn ku qashaalay inta soo dhufayo dhulkeena nimca fadhida dhulkeena nimca fadhida wakaa marka Soomaaliland insha Allah anigoo khayr qabay anigoo khayr qabaan bisha dambe soo baleyna uu ka baxayo dhulalka uu socdo Korea iyo Japan iyo waru socda oo ka baxaya baraf oo ayaa sugaya after that we see your home waxaana tegi doonaa bari oo dhan baan soo wareegi doonaa insha Allah billahi kariin anoo caafimaad qaba dhulkeena nimca fadhida dhulkeena nimca fadhida dhulkeena qarxis ma laha dhulkeena nimca fadhida dhulkeena habeenbar laguma qarxinayo dhulkeena nabadgelyaa taala ilmaheena nabad ku seexda xoogeena dalkeena ilaaliya militariga ina ilaaliya booliska ina ilaaliya wareenu mahad celinaa booliska iyo xoogga dalka Soomaaliland wareenu mahad celinaa ee dhulkeena inoo hagaajiyey ee nabadgelyada ee nabadeena ilmaheena yara lix jirka ku socdo ee habeenbar ku dadku socdaan suuqyada furay afternoonka absolute waa kasoo helay kowda la xirayaa salaada subax waxaa la furayaa saddexda galabnimo suuqa ilaa iyo sagaalka habeenimo Soomaaliland lacagteeda banaanada taala Soomaaliland dollarka banaanka yaala dahabkii baa banaanka yaala dhulkeedii baa dhismay alxamdulillaah waanu leenahay ilaahay noogu simo ilaahay noo hagaajiyo sarflayaasha baa banaanka jooga dharkaagii alaabtaadii oo koreyaraha kugu jooga ayaad xilxiraysaa cidi kaa xadayn aan cidi xadayn suuqaagii oo nabadgelyadaad salaadii tegaysay isagoo furan oo habeenkii ka tegaysaa oo subaxdii usoo noqonaysaa guri meeshaadii bacadlahaagii oo nabad qaba waryaa laga helay taade dowladeena inoo samaysay waynaynu ku xamdinaa Soomaaliland dowladdeeda waynaynu sharafnaa dowladdeena waynaynu dalkeena ka shaqaynaa waxay naga dhiman weysaynu beero u samaysa laynu sharaabka arigeedana waynaynu tagnaa Maleeshiya warshada inoo sameynaysay waynu ani dambo nool carabu dhoofin oo inu contract kusoo qaadana haragana ku samaysana boorsooyin iyo waxyaalo aynu baahanahay iyo kabo iyo suuman waynan ka kacnaa fadhiga reer Soomaaliland in badan baynu fadhinay dhulka wayno nimco dhulkeena nimca fadhida dhulkeena nimca fadhida madaxweynaha ummadda Soomaaliland waxaa ka codsanaya Muuse Bihi Cabdi wada hadalka aniga qadaad weyn sood Soomaaliya walaalahayo inaan Dubay ku wada hadalo Jabuuti ba aadayno Turkishka iyagu la socda aadimayno Dubay baa inaga ina jecel Dubay baynu ku wada hadlaynaa aqoonsiga markaan wada hadlayno farmaajo iyo Soomaaliland madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi ay wada hadlayaan waxaan ku wada hadlaynaa magaalada Dubay la yidhaahdo ayaan halkaasina ku casubaynaa Jabuutina kuma wada hadlayno odayga Jabuuti iyaga u leecaa ma ku wada hadlayno Jabuuti iyagay raacsan tahay sood Soomaaliya raacsan tahay marka waxa weeye waxaanu raacayna Dubay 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 Dubayna way si degdeg ah militarigii loogu seexaa militarigii way loo seexaa wa in las maxay tooy Allah bisana dekedaha afartaa dekedooda soo sheegay la dhisaa oo dekedda berberina ay jirtaa afarta dekedooda waaweyn laas qoray erigaabo seyla loo yaado way la dhisaa magaalooyinka kale oo dhanna weynaynu ka soo saarna dekaluunka iyo adduunka iyo weynu daasadaynaa adduunka u dirnaa dhulkeena nimca fadhida dhulkeena weynaynu aaminaa subaga sixinta weynaynu aaminaa adigeena macaan weynaynu aaminaa organiga wadankeena weynaynu aaminaa dalkeena weynu bihi cabdi aan baasboora janaba wadan ee dalkiisa ka dhoofin hal habeen ee sadaweysha ka dadkiisa ku nool yihiin og oo hoos og hoos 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 og ayaa dalka yiri Washington ba ka dhigaya erboodu meel walba ka sameynaya tukraq ayaa laga dhoofiyo diyaarado erbooda laga sameynaya xuduudeena erbood laga sameynaya walaaye bilal laas caano ba erbooda laga sameynaya bari oo dhan ba erbooda laga sameynaya China la keenaya
hal ceel baa inugu filan, hal ceelo baatrool ah yaa ayaa inugu filan. Waxa weeye dalkeena nimcaa fadhidaa dalkeena, I love Somaliland, I love Somaliland, waan u dhimanayaa dalkayga, waana jecelahay ana Ruweyd Cabdifaaraxa maantana. Ragan mashuqaasiba wariga lambarada bliis bay baraya. Marka waxa weeye ummadda reer Soomaaliland waxaa ka codsanayaa dumarka in la shaqo geeyo, dumarka wasiiro laga dhigo, Bariga Galbeed dumarku waa shaqaynayaan, way shaqaynayaan. Dumarka way loo dhiibaa dowladda hoose, wayn barasaaba laga dhigaa, wayn dalka la hagaajiyaa. Dumarka waa xilkas, dumarka xaquuq bay leeyihiin, dumarka wayn wax loo qabtaa. Walaalayaal, dumarka wayn aqoontooda kor loo qaadaa, xeerka qoyska wayna dumarku haystaan. Naagta ninkeedu dilo wayn jeel la geliyaa, rutaanugu ili sheegaysa dabeed oo kale, xaquuqda dumarka wayn la siiyaa, faamiliga wayn xaquuqdiisa la siiyaa. Gabadha hadday ninka kala tagana caruur leeday guriga kama saari karo, caruurtiisa lagu karinaya, weli waa inu bil bixiyaa. Waxaa ini sheegaya walaalayaal, caruurta yaryar ee orfanada weyn inu xanaanaysanaa, oo dalkeena dadka sandaqadaha ku nool, sandaqadaha ku nool no more sandaqad dambe yaa saltaako xooli wuu xunaanku guriga ka dhisi lahaa, oo homeleska guriga u dhisi lahaa, dowladda hoosaa dhistaa. Waxaan ka codsanaya Muuse Biixi inu dadka guriga u dhiso, oo shamitada kiciyo, oo daaro ku wada jiraan dalkeena, daaro daaro dowladdu leedahay, guryo dhagaxa weyn dadka loo dhisaa walaalayaal, waanay dhaxan dambe dadka Soomaaliland ay seexan. Dalkeena nimcaa fadhidaa, dalkeena nimcaa fadhidaa. Wasalaamu calaykum.